nin culimmada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, dad muraad lahaa aa nin sheekha wuxuu ku dhahay, haddii 11 jeer suuraddan aad akhriso 3 maalmood isku xigto, ilaahay muraadkaaga kuu sahlaaya. Laakiin 3 shardiyaa ka horeyso. Shardiga koowaad, horta inaad rumaysan tahay suuraddan fadli iyo asraar iyo cajaa'ib inay leedahay, inaad rumaysan tahay qalbigaaga, sida dawada aad u rumaysan tahay markii lagu siiyo inay wax kuu tarayso. 2, wax alla wuxuu wax ilaahay xarimay oo dhan inaad ka fog tahay oo aad iska ilaalinaysid markaad suuraddana akhrinaysid. Waxaa loola jeedaa waxyaalaha ilaahay uu xarimay oo dhan, ama macsida inaad ka fogaato, ruux macsi ku jiro ducadiisa lama ajiibayo. Iyo midda saddexaadna, xalaal quuta inaad tahay qof xalaasha quudana, qof xalaasha quudanaya. Marka meeqa jeer akhrinaysaa? 11 jeer. Marka akhriso 11 jeer ee riwaayada dhahaysaa jirto 3, laakiin suuraddan waa dikri ka mid a adkaarta ilaahay subxaana wa tacaala. Waa suuradaha dikriga ah, waa suuradaha wardiga ah. Wardigana in la badiyo qur'aankii ku taala, yaa ayuha aladiina aamanu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila, sida aayatul kursiga wardi u yahay oo kale. Suuraddan waa suurad wardi ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay qofka inuu akhriyo habeen walbo. Marka intaad doonta akhrinaysaa wax go'an ma laha, laakiin shuyuuq qaarkooda waxay yidhaahdeen 11 jeer haddaad akhrisood 3 maalmood isku xigto, oo weli si gaar ah waqtiga qiyaamuleelka aad akhrisood, hadduu xanuun ku hayna xanuunku waa ku deynayaa oo isku tufto, haddii culays deyn uu ku saaraa ilaahay deynta uu kaa gudayaa, hadday wax ku dhibayaan wax ku dhibaya ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa celinayaa. Intaasaan kusoo koobayaa suuratul ikhlaas.